ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la dirligay amaro ah in ay ka shaqeeyaan ammaanka guud ee deegaanada dowlad goboleedkani. Amarkani ayaa si toos ah loo dirligay ciidamada booliska dowlad goboleedkan Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowaar ee caasimadda maamulkan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku daleen sidii loogu hortagi lahaa falalka lidiga ku ah ammaanka doorashooyinka dowlad goboleedkan, waxaana uu ciidamada faray ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Jowaar. Adigu waxaad tihiin booliis. Booliskuna waa furaha dowladnimada waay. Haddaan booliis jirin, dowladnimana ma jirto, wax la qaban karana ma jiraan. Amni ma shaqayn karo, siyaasadu ma shaqayn karto, wax dhaqaaqi kara haba yaraatee ma jiraan. Dowladnimaduna waxaa ugu horreeya sirta ugu horreysa. Haddii sirtu baxdo waa eber. Midda hadda laydinku aaminayaan waa tii ugu dareed, waa sirtii doorashooyinka oo looga shaqaynayo masiirka guud ee qaranka. Aad baan saraakiisha dardaarantay iyo madaxdiinna, anuguna waxaan aad idinkugu adkaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo inaad aad ugu dadaashaan oo aad ku adkaysataan sida aad sirtaas aad u xafidi lahaadeen. Waxaan hubaa haddii aad sirta adinku ilaalisaan, amniga guudna laga shaqeeyo, doorashadu waxay u dhici karaysaa sidii loogu talagalay, si cadaaladahay u dhace, wax kastaa la qaban karaa. Laakiin haddii la waayo sir iyo amni, hal shaqo la qaban karo ma jiro. Adduunkooda inta joogta sukaanta, haddaysan amni hayn, wax ay qaban karaan ma jiraan. Deegaanada maamulka Hirshabelle maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo kuwaasi oo ay wadeen ciidamada militariga Hirshabelle oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya. Zakariya Cusmaan Cabdisakiir Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.